madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi hoggaaminaya oo socdaal muddo laba bilood shaqaatay ku tagay dalkaasi Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Hargeysa, waxaana madaxweynaha iyo xubnihii la socday u soo dhaweeyay madaarka diyaaradda ka hadana ciigaale magaalada Hargeysa. Xubna ka tirsan xukuumaddiisa oo horkacay wasiirka arrimaha gudaha iyo maareeyaha hay'adda duulista. Intaa ka bacdina wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa ka warbixiyay socdaalkaasi iyo kulamo kala duwan ay la soo qaateen mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo saxaafadduna wax ka weydiisay bal socdaalkani wuxuu kaga duwanyahay socdaalladii hore. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, waxaan ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi hoggaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo mirge leh oo qurux iyo xarrago leh ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaanu saragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aada iyo aada u badan oo qiimo badan oo ku dayasha mudan. Xalina waxaanu la kulannay jaaliyadda, si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo shaqaab uu ahaa, mid inaga dhexeeyay ninkiiyo Jabuuti weeye. Sida caadi ahaan jirtay, hadii jarmalka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horeeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxay dhahday waddan inu leenahay ciraaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada dhaqaale, dhinac waad ka egtaba xagga ammaanka gidi ciraaqaad baa naga dhexeeyay, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimo maah, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba. Inta waxaa laynoo soo dhaweeyey sidii wax layna siiyey brotocol buuxa ee madaxweynaha la siiyey, madaxweynaha soo dhaweeyey, wasiiradiisa soo dhaweeyey, si wanaagsan milga leh ayaa naloo qaabilay, qasriga naloo ku qaabilay. Mar kastababa waa sida madaxweynayaasha loo qaabilo. Laakiin waxaad ogaato horta inaynan deelayna weli aan layna ictiraafin horta taana maskaxda ku hayada laftigeeda calamo fara badan dee maxay dhahday waa nal kusoo dhaweeyey oo Soomaaliland intaanu joognay. Haddaani dabool micnaheedu maaha taas si fiican u milgali laynooma soo dhaweynin, ifaa sida la soo dhaweeyey sida ugu qiimaha badan leh anu muddo badan maan dowladda kusoo jiray imika ilaa 8 sannadood marar fara badanna dalo badan baanu tagnay madaxweyneena lagu soo dhaweeyey sida laynoogu soo dhaweeyey Jabuuti si la mid ah idin ugu soo dhaweeyey runtii ma jiro. Aad baan anu fursadan ka faa'iideysanaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadka reer Jabuuti aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.